markii aad carartay suuqa xoolaha aad u carartay suuma ma ararin qof arrayn ma ahayn laakiin waxaan aad mar ugu doobiyay maxkamadda raafaanka gobolka banaadir ayaa maanta mar kale u fariisatay kiiska sid cali macalim daawud oo ku eedeysan inuu nolosha ku gubay xaaskiisa allah u naxariistee marxuum madluul cabdicasiis maxamed fadhiga maxkamadda ayaa maanta ahaa mid muhiim ah waxaana maxkamadda ka soo muuqday markhaatiyaal kala duwan oo loogu talagalay inay ku markhaati furaan sid cali macalim daawuud sidoo kalena sharaxaan siday wax u dhaceen waa kuwan qaar ka mid a markhaatiyaasha oo su-aalo kala duwan la weydiinayo dabka jirkeeda gaaray haddii lagu dhaho sifey ama ka sheekee ma sidee ushee ma ma naga sheegi kartaa wallaahi horta habeenna waa ahayd kowda qof naxdeena waa ahaa laakiin qof markaas dhib ku yeelo dhib la ooyeyso la shahaadanaysa ahayd sidcala adiga ma ma hore ma u arki jirtay xaafadda magu arki jirtay wallaahi sidcali lama filan horta xaafada deganaayeen wejigiisana waxaa igu waray maalinkii gabadh guban la yiro badka la soo dhigay inta ka sokeysa ma wako horow maadana xaaladay ku sugnayd blue qof miil qabo oo hadli kara may ahayd ma suuxsanayd sidee ahayd bal sharxaad naga sii ma suuxsanayd waa qof hadlayso shahaadanayso ooynayso calaacalayso maxkamadda bilow waxay baraarujisay dadka howlka ku sugan inaan loo ogolayn wax wada sheekaysi ah horena waga sheegtay haddana mar labaad ay ku celinaysaa ciddii lagu qabto falkaasi maxkamaddu waxay ka saaraysaa howlka waa wadan kartaa waxay ahayd qof ooynayso calaacalayso ashahaadanaysa ahayd qof ooynayso calaacalayso ashahaadanaysa ahayd wax xoga ay kula wadaagtay oo aad naga sheegi karta midaa iyamaya maya waxba aniga ma weydiiyay say wax u dhaceen xaalka sidoo ahaa waxaas dhan wax xog taas ku saabsan ku sheeg mar qof wuxuu kurta laga dareemaya keliya maadada aad marisay oo crimeka ahayd ma noo sheegi kartaa medical namekeeda haddaa noo sheegtid oke wa silver allah silver crim silver crim allah markaad fiiriso culayska dhaawaca jirkeeda dabka uu geystay ma ma yahay mid keeni kara dhimasho qofka inuu sago ka dhakhtar ahaan qiimeynta adigaa samaysa ahaa jirkeeda fuuqbaxa ku dhacay ama qofka markuu gubto biyihii jirkiisa ku jiro waa baxaya nin badan oo ka mid a fuuqbaxa jirkeeda ku baxay ilaa intee leegaa ku qiyaasi kartaa qofka markuu soo gubto waxaa la fiiriyaa waxay ku xiran tahay surfaceka aad aragtaa ku qiimeynaysaa waayo marka gabadha waxaa isticmaalayna formulooyin loogu talagala qofka soo gubto lagu siiyo fruudka ama falembada lagu siiyo ama biyaha lagu siiyo marka qof aada usoo fuuqbuuxaad maadaama gubniinka surfaceka aad u weynaay jirkeeda maa dharkii ay ku gubatay aa saarnaa mase dhar kale shikataanuuca jirkeeda saarna ma ogaa kari lakin dhar ay wadatay gabadha ana ya diricay wadatay wax kaloo diracas ma dirici gubtuu ahaa mase dirac marka kadib loo geliyo ahaa sidee kula ma sheegi kari lama xasuusta sid cali macalim daawuud oo ku eedeysan inuu nolosha ku gubay xaaskiisa luul cabdicasiis maxamed ayay maxkamaddu su-aalo kala duwan ay weydiisay oo ku aadan sidoo u dhacay kiiskan hay-ada amniga waxay sheegeen in lagu soo qabtay oo meel cadaado ka baxsan oo duurka ah lagaa soo qabtay maxaa ka jira waxba kama jiraan madan markaas adi maa soo dhiibo caadi u yimid waxaan horta meesha u tegay waa waalid iyo walaal wax jooga meesha waxaan leedahay wixii dadka ehelka aan ahayn wadahadal way diideen ilaa aad tagto adiga meesha marka imaa waa leeyiri muqdisho kusoo laabo adeeraya ay la soo hadlay sidoo kale abtiyaashay sidoo kale hooyaday sidiiyaa kusoo laabtay marka waa soo baxnay ciidan meel jooga aa u imaanay
oo kulli qaraabadii ahaayeen ayagana dabcan shay oo la tilmaami karo waaye ayaga isoo waday ilaa Muqdisho ay keenay. ugu dambeyn gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir Saciid Cali Maxamed ayaa soo gabagabeeyey fadhiga maxkamadda isaguna sheegay in fadhiga xiga la soo dhameystiri doono cadeymaha dhiman maxkamadduna ay soo muddeyn doonto. ciqaabta fardiisa koobaad waxay wareysatay eedaysanaha fadhiga xiga insha allah waxay sii dhameystiri doontaa qaybta difaaca intii laga gaarayo fadhigaas oo maxkamaddu soo muddeyn doonto. dhegeysiga maanta ee dacwadda inta soo noogu ogyahay maxkamadduna inay xirantahay. cabdisalaam juule shaakir warbaahinta dalsan muqdisho.